السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامة يا أنت كتر تبيش كي جحمت كل قاعد ملك استدشوك تنسو وده دوادة إن الله هي عوكر باش حلالة ما مقلش ترتي وحاس وكر باش حلالة عوكر باش حلالة هيستر اللي وش دينا Thank you.
سك طلعي طلعي ويا وي نعم قام بدوب وقدر الموت ايه صار بك انت ايه صار ما انت وانا سكر المريا ها هم قام يقدر عنا ها وحب ما كنت يا سكر dhibaan toolmo walaal jaashkii waan ku saaro taalan ku dhiso ubadka isma looga dhigo faquuq ugu dhamaaday camal ma fahantay heestaas halkaas ayaan ku joojinaynaa waxaan daaraynaa codka ninka yasoo warka inoo soo gudbiyey askariga ah ilo dhegeysi wacan kabacdi markaasaan saa reerka baallaha ugu rafiya waxaan ka xishoonayaa male naxagtan ayadoona gargaartaba isku hulla isku hallaynay ayay kirbaasha jirtay dadka dhegeyso dhagahaaga ku maqal dhagahaaga dhagahaaga odeer xidiid ah si fiican u dhagayso si fiican u dhagayso dhagahaaga wax ku maqlaan mj caawaad ku jirtaan beesha qalin la ahaa isciid xirsiraad yara ahaa adeerteetan waa ku salaamayaa cod khaladaan kuu soo dhigay marka oo aan qof kale u waday marka haddaan rabaa inaan si fiican kugu warramo adeer anagu puntland joognaa waa iska barwaaqaysanahay xoogaa borobolaynaha baa ka jira meeshaan borbolankaas wuxuu ahaa wiil xildiid jokar la yiraahdodibuu kala baxay daaroodkii oo dhan baa kacay arintaas dhibta iyo shidada iyo hanjabaadaha iyo gabadhii baan rabnaa iyo midgaha nala xiiday iyo midga abti uu noqon mayo iyo gabadhii baan rabnaa waa ka daba tageen axmed jokar iyo adigu odayaasha raga joo gabadhii waa kusoo dareen hadday kusoo dareen haddana gabadhii dib bay u fakatay dimarkaa u fakatay waxaa bilowday daarood oo dhan ama ceer maxamed oo dhan ama jeertay oo dhan inay kacaan mudaharaad sameeyaan aflagaadooyin iyo dhibaatooyin iyo rag baan igu afduubaynaa gabdhaan u afduubaynaa iyo in guryahay geesooda qoryaale ishitaago abnigii haddii aanu tagnay iyo maamulkiina arrintaasi mid ay isku raacsan tahay ma noqotay gabadhii la kaale midgaadkiina ma geydeen gabadhayade culummadii haddii aanu arrintaas maxaad kuga qaban weydeen ayaguna waxay yidhaahdeen markii aabaheedna waa la daldalay markuu sidaa ku yiri gabadhi waa kula xidayaa masoo lama tegin gabadhii nimankii ma kamaa diba tegin ha kula xidaya faraha ka qaada maadaama ay garsoor gashay inoo soo noqon maysay ay dideen timaadan odagii waa laysugu tegay waa la dalay dhaawacyaa loo geystay waa la daldalay dhaawacyo badan baa gaaray seebuu midgaan gabadha waa kula xidaya oo oran karaa qubacaad badan baa ka dhacday anugu waxaan askari booliis haddaas ligatan ku oo dhibtaasaa jirtay waxaa laga qabto booliiskii iyo saraakiishi waxaa la yihi anagu helaha gabadhooda la keenay gabadhayda ma geedaan baa laygu jawaabay dar culummadii aan masaajidkii ka istaagna oo nidhi war dhibtaasaa jirta halkaa ruux baa ku daldaran awlaadiisii ilmihiisii baa daraya xaqa ha ku dhaqmina xaqa ka leexaa la leeyahay dariiqa ilaahay fidayay ka leexdaa la leeyahay arrintan waxaad uga qaban weyday waa la imaamaay waxaa la yidhi nin cabdi ciisaaba nin tumaalay gabar kala baxay ninka ugu afdheeraa masaajidka imaankaaba imaamaay tumaalka markuu la baxay gabadhii waxaa lala kaalay gabadhii sidinaas kalaale waa diideen lixdan geelaa laga dhac boqorkii cabdi ciise u tageen waxaa la yi boqor geelay waa la dhac wuxuu yidhi albaab xiran baad fudheen marka wixii idii ka soo baxa waa nasiibkiin adunkana waa nasiibkiin la kaalay gabadhii haddiini foolxuma kala rabin arrintaasi mid daaroodu isku raacsaya bay noqotay anigu kuma qanacsanay in hadda dib loo soo cesho oo wixii ilaahay qadaray bay noqonaysaa oo haddii naag nin ceyrsatay la kaalay baa laqalla gabadhii nin booliisa iskaleeyay la kaalay gabadhii maamulka yarkaada ugu jiray waan kuran uma nin naagtiisa maaha irahda naa soo baxo bayd ilaahay idinkaa dumiye anigu ma dumiye ordi dirshaan ku yira anigu ma dumiye bay dadka ilaahay gabdhaha sheegaysaan gabadh ikaa leedahay gabadha maana idin raaci jiray baan ku yiri oo gabdhaha idin ilaalin jira anugu halkaasaan idin ku keena waana idinka fakatay alxaasil adigu arrintaas murugeedii waa taagan yahay anigu maamulkaan ka tirsanahay saldhinkaan joogaa kontaroolkana waan joogaa dhibtii way igu soo dhacaysaa dadka dhegaysataan caydiina hooyadiin iyo hooyada bawase dhegaysta caydiin umadii ku dhex jiraanahay dhegaysta marka wiilashii waa la hadlay galabtay waxaan ku yiri facebookana isdhiga gabadho mudacayso le waxaana gabar puntland u dhalatay inay hebel hebel baanahay waxaan guursaday nin soomaaliya oo islaam ah
oo reer sheekh maxamed madilaa ee dadkayagii iyo reerkayagii ta koorka noocaas iyo dilmi baa la yeegaystay dil ii joogso halka igu joog halka igu joog khayr allah ku siiyo waa wiilkii warka noo soo gudbiyay okay hadaba walaalayaalow diinta maxaa loo yaqaanaa dhaqanka maxaa loo yaqaanaa soomaali iska yeelyeelka maxaa loo yaqaanaa ma sheegi kartaa waxaa dunida rogayeed rog maxaa dhihi jiray heesta maxay ahayd reeraha burburinaya waa daarood daarood waxaa dunida roorkaba ku riday waa daarood waxaa dumarkoodu qaawan yihiin facebook waa daarood waxaa diinta islaanka a ka baxo waa maxaa la yidhi waaba gudkiiyo kaba loo tolay gudkii ar waxaan ku fadhiisanaaba nala siibanaya waaba gudkiiyo kaba loo tolay ma maqli jirtay waaba gudkiiyo kaba loo talay handiyo daaroodka sanka ka marmari jiray sanka sanka ayaa maanta ku jirta daaroodan waxba shaqa ku mali daaroodo dhan waa kala sarsaaraya maanta m j bay baashu taaganta haddaba m j maxay caan ku tahay soo ma ogidin yaa reere kofsilaa halkan ii joog maxay caan ku yihiin naagahooda magacyada leh kuwa ugu sarsaraya magacyada leh inay raggooda daba marteeyaan oo rag kale ay gurguursadaan sax walala caawa baalaha la skrifiya si fiican wan key baan jeclaya laba kunoo keyina ay daawato m j dad inaad laangaab tihin waxaa ku garanaysaa inta ay daawanaysa dee laangaab inaad tihin ma fahmaysaa okay waa lanagu soconaya karbaash xalaala aniga hawiya imago dardaaran dardaaran waxaa li intaad amba dardaaran baa la yidhi amba afeef hore dhigo amba adkaysantaba boqornimadii waa soo siibay caawa boqornimada halkaa idhi karbaash xalaala boqornimada waxay xidhaysaa moogtiin boqoradii gargaartaa taha haay tami waarna calaa boqorad ku yaal xaalkaa ku tuuriye oo maalin kasta waxay waxaan dulmi baan qaadan karaya ilahay bay leh gabadh ninkeed la siiyey nin maxaa la dhahay horta hadalka idii soo bilaabe ninka waa nin maxamed gargaarta waa nin madhibaana inanka yar qurbuhu maxaa la dhahay dadka qurbaha kusoo kori weeyaan carabta naag wuxuu qabay isaaqa habar jeca asagoo maasha allah hebel isaaq haysta ayuu hebel doorad ka doortay hota hota waxa weye halkaa cumaamada ayaa madka ka dhacday baynaan ka yaraa isagoo naag laandheera oo xidigahayadayaxa dushiisa laga haybiyo asagoo qaba ayuu naag daarooda daba orday marka hore weliba ma jeerteena waa isdhaamaan daaroodkii ayuu daba orda mala socota sheergarana calaa shaydaan ku yaalay wallah inaanan cabsanaynin wallah inaanan daarood ka cabsanayn adduunkay jecliya markan rifayo allah jecliya caynoodu halkan bay sarsaarantay halkan halkan inaan buuga akhriyaabad moodaa ayoodi mala socota marka muhiimadda waxa ay tahay walaalay xabad xabad baan inay ku kala sarsaaraya sheekada siday tahay ina fahansiinaya ninkan codka soo soo dubayna fahansiinaya xitaa madhibaanka budlana caawa karbaashku waa ku jiraa wax lakala sarsaaraya lakala qaadayata ma jirtaba waa isku m j iyo m d waa isku mid weligood iyo allahood bisfulfuuli jiray weligood dadka madhibaanka ah mar kastaba aniga aabaha igu dira oonta yaacaan kilibki markan ka baxo waa ka inantaadi suldaanow daaroodkida caayasa waa ka suldaanow inantaada naga qabso la leeyahay waxaan leeyahay blog baynagu filan xitaa aabahay hadduu kafaarahayga soo galo markaan qadiyada reerkayga difaacayo blog baan saaraya ciidan u joojinaya male ma fahmi kartaa wad baa iga celiya facebook lef ciidaan ka cabsanaya habeeraatii ma jirto war isaaqaan la degannahay oo aan isku meel kusoo karnay oo waalidkii aabahay ku dhex nool yihiinay la degan yihiin jeer la yihiin ayan aytinkirifna waxaan doonno aan ku niri he wax kastaba aan ku samayno nintinkina waa ka degnay waddankay ka telinayeen war naagtan ma cabsato naag cabsataa wato habeeraatee maba ahba halkaa idhigtaas cabsida la dho okay ilaahay baa wax dilo waxna nooleeya laakiin mid baan inii sheegaya anigu runtan inii sheegaya anoo inana caayin ina habaarin laakiin runtan ina taabsinaya amba qaadan amba ha qaadanin mala socotaa waxa weeye lambar one waxaa kaaga soo bilaabaya inanka yar qurbaha ayuu magaraansa ku soo karay sacuudi buu ka tegay dhallinyarta sacuudiga hadda la masaafuriyey ayuu ka mid ahaa ad sacuudigu waa dareemi kartaan dadkaan aada u necbeey weeyaan inanka waxaa laga turiyeeyey burtinle reer burtinle ahaa wuxuu guursaday maxaa la dhahaaye gabadhan ba is jeclaadeen m jeyda ah ama jeerteenka ah qofa sidii u yaqaano gabadhii marka isguursadeen iskumuu guursaden da wuu tegay reerkooda u tegay aabaheed buu weydiistay sidii dee gabadh loo doonan jiray oo gabadh loo sharfi jiray ayaala waa nin reerkooda kanada iyo amerika iyo swiden iyo carabaha ku raaxaysanayaane lacagtii la dhinac wadee ayaa si sharaf le gabadhii loogu doono gabadhii markii si sharaf la loogu doonay ayadana waxay heshay dee xabadan yaroo dee alcarabiyaha ah ma fahantay oo carabta ka timida xabxabka ah oo naag soo kolkoolinaysay oo naag soo rogrogato nin ragga kasoo dhigatay ayay cidlo ka hesho lagu tuuray ee markaasay lafluf cad waxaan kuri u kala tuurtuurta weligood iyo alood bay naagaama jeertanka ragga daba ordaa neh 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 ayaada caawus anaa hadlayanaya caawa cid kale ma hadli karto shib baan kurnaya ay dhegayso si fiican idhegso karbaashkaaga dhegayso.
أنا على شيء دام كويال أنا صوب عنا فيديو وكان نقلك لشرنا مرة بقى أنا عدي لو ذاكتو كليب كان أنا كوف لان ريركا عد أنا يلو ذاكتو مرة بقى أنا عد سوق بتنا مرة بقى بليس دا إدا هاي صوب عنا حتى أبهاي بس صوب عدي ربو أودرن دا وام وام مدي وام مدي بانك ما شرتين كلا تقول والله حتى وام بلو بيا أبهاي أنا عدي بكن حين وام مدي بانك ما شرتين كلا تقول هل كاس الله قال هل كاس سنجوري كاس الله قال نعلى واحد تين كويال وريارة وعنك بطلين هوست يصير حصل يا سمي وحرق السمية مين ينقو هاي وارحقين باصات كبقسان محات كبقسان فانكي ام شيء بعد ينقونه هايسان أقولك وصابة يا ملك استنى غلط بوبو فينا صح هه فانك هذو بلوطة ودود مهانت هانت أركس أبي عرين شرتن مخل شرك ما فاهم إسا فانك هذو بلوطة حتى كل يبي صادق حتى بقرال يرمى عند ويت صادق أي هوي أول جي عليه أبو ما قرنا إسعي أمد الصومالي هو جامن شري عملنا إنها الصومالي أم برموت الصومالي وهوية ما صقرة تو أنت ليري أبي اللي قدعوي شكل صعد مريمان كبرتين تو أنت هو يدي إني مش هكتب بعدين مريمان كوس لفت جون عاو كتوفيا ولا مريمان كوكل سر سارية مريمان كرير بريجا ما شرتين كود برقة ما شرتين كأيود برقة ثان ما عبسة تو ثان ما عبسة صاحب صاحب والله كوكتوفيا أي سير بس كوكتوفيا والله كورونا فيروس كودعي أنا صغر الكورونا فيروس نعلي هاي ما كان مهم دو حياتي kama qabana ya abe hadan ka qabto weeb hiniyay ilaayay istaan dhamaystir marka dhamaystir tabay abe istaan furlay ilaayay soo baan ku reeyay dariga digayso muhiimada waxa ay tahay kala luqa ana way taala marka ka baxay ilaayay istaan wallahi bilowday game ku dara xaka sa qaqiga qasiye na sawiriyada soo dhiga facebook aan ku soo xiray aldaaroodiya waa qadagi daaroobaha dad booday baa lagu soo qabsaday oo yiri maxaa reerka wacaas maana ay ii kan kirib la isku dhaxya ما حشان يا أبو إلى هم كبر داري عاو إسكسيح حلي قد محك سوتشي دي سومالي وحلي دم إسكسيح إسكسيح رير كان هالرفة يقلحه سواي هدو عذر كورونا فيروس بتشرع عذر كورونا فيروس بهو دارو هذا أشرع أبا دارو لما ندكت نقلنا لما تيد لما نجتشو ولا لما تقانت استوب هاي صوين أصواتي وصلت كجود بيا مهما دو واحد هينا كينر وعود تجي محل دعاية شهر قرا نعلى شيء ده كويل كرباش كدارات ما كلا شهر قرايلي ساقي درت يوم حق قبنا يا فتماشوا في فريه يا هوية شهر قرايا قارسية لغية ده لو قدر اللغية ده هكذا صباحان هكذا صباحان لغية ده هاي اسم قلان غير كفان كودي مري هاي اسم قلان عاو شهر قرا قارسي قارسي انت صاحب كده هو اللي ده يتعلم حلا يا صاحب يا تقول بارك كسك قلا قارك مرك وياي ما عرفت حوجا مرك الله كبرين الله استو ام بقول كده بارك بسوق قلا بارك كايجلا ينو بارك كايجلا سواي خير هان رفعين يربارتن كيكلا قربع زقري ما هل قبيل ما هل خير كلي أبو عايز قبيلوين ده ها هل برور على بيت هم برور قرمصي هل برور على بيت هم برور قرمصي مركز ساق قدن عاية أو إنا محل هاي محل هاي إنا كيلو محوها محل هاي مصبح يقول ديسة محل ده قبل أنت كورسني كم هلا قبل أنا كده مصدري أنا هذي أي سبنتيكي ساق قدن ساق الموت دول مرين رانو ما كلا ريبو ريك ما كلا ريبو ilaahu ma dhiman kaliftii sax meega soo galaan walaalayna kala reebeyeen muhiimadu waxa ay tahay hadaba walaalayaal hadalku waa idii bilaabaya sheerta dhaq ku siya muhiimadu waxa ay tahay taaradu anigu waad taqaantaan beeshkan ana iskale xamdiga laga calba iskale ciday ka heebaysatay ciday ka cabsato toona male ilaaha qaniga ay abuurtan ka cabsanaya marka koowaad iyo marka labaad inaan yarba qurbaha ka tagin inaan marka qurbihi ka tagay soomaaliya aad komatigina iska xidhay ana cadal sheedan ku yaala naga daaya komatigina baan xidhay inaan yarba qurbaha ka tagin qurbaha carabta abu ka tagin wadan kibu tag shee sharaf iyo cis iyo murtile ayuu maxaar ha u waydiistay reerki gabadhi waa loo hibey waa la sii hadda ee gabadhi meel bay degtay aabihi dhalay bay intii hibeyay war maana waalan misaacadan baa laga heesaya soomaalay maana waalan misaacadan baa laga heesaya aabihi dhalay meheriyay siiyay war fidmadaba waxay ka kacdaa waa naag war imad garanaysaan gabadhi xamar ninka jireerka lagu gubi jiray hooyadii bay hadii dhibaatada wato laga fadhiyi waayay soo ma ogidin tan hooyadii bay ahayd mala socota hooyadii ba kacday tolkiya dadkii dhan ba isku yimid waxa la yirmay ninkaas waa in ma dhibaano kulamo xididayo kulamaha xididayo halkii ba maxaa la sameeyay maxaa la dhahay inantii oo meel degin oo reer leh oo uur leh oo dhowr bilood degin ayaa la yirin ayaa la kaxaysta inta loo yimid waxa la yirin adar ninkan oo midkaan oo meherku kuma qabteen mar baalino waa la kaxaysta gabadhii markii dhowr cisho ay haysteen reerkoodii ayuu aabaheedna yiri gabadha inaadan anaa siiyey ninka anaana u hibeeyey anaana ku daray maxaad ka rabtaan asagii baaba la qabtay odayga waa buwaanan yahayba odayga dadka managa isgeyna dadka waa dad odayga baa la qabtay geed baaba lagu fiidayay soomaaliya fahmi kartaan qof kaliya oo islaantiisi caruurtiisi adeeradii ehelkiisi hal mara la iskugu tagay oo la fiigayay muxuu qaban karaya muxuu qaban karaya diinta islaamku waxay qabtaa inaanta markuu aabaheed
وديده جورج كحجة جورج كحجة إن اللي جمه هريو أي دين تسلم قطع لكن إن أبهد بحيي وأبهد مهري ومال دقن أهرل أقول روح عاملة حلك عايزته دين تسلم كمية قطع سمع الله إلهي بنكو داري أقلك أقلقو هالشقي قبيل هكوت عجيرين وريع ولا كأن أنا درك على كرباشي يعني قبيل هكوت عجيرين ورونتك كهذا وأكو كل اللي يعطك وريبا ما لا سقطة قبلي وحال السماي على كل حال guriga diba la ka haystay reerkoodi ba ka haystay ayama markay la joogtay ilaa waan naag ninkeedi jacel waan dib ku arkin oo gogol fiican haysta ya raga ma dhiban raga kale intaas dheer iyo kale raga kale intaas wax dheer iyo raga ma dhiban xumo ogidini ma fahmisa oo la ka xeeyay oo maxaa la dhahay inay ka daba cararteen ninkeedi ata anigu ninkeygi reerkayga waan raba haye illa dila amal ba loo soo arag halka aya la keen kalka ay hada joogan guriga hada joogan ya iskale guriga hada joogan waxa iskale nin maxaa la dhahay على شعورك إنن ما دبان عليه إن أنت إسا أو إن أنا يال إن أنا يال قفكي غانا يغانا قبل أن ما ترتين كا إن هذا كيد روما قبل ما دبانه قبل ويل يك قبل بيو هيسا وعورك عاوا أي شو غانا يكون نستيني حرسنا يعني ما أنت نشركو شركو ما أنت نوضع هذا الكو قصو حدلو وده فدي محمد الجارتي أم شيء ذي كله ما إلا سقطة وحوي ولا ليال وهم إن الله يسكو شاب وصو ما ليهم الله شاب oo indhaha faraha laga geliyo oo la iska celiyo oo runta dhac lagu siiyo mooyana wallahi inaan istaagin mayna socota waxa weeye guriga maanta joogan ay wax ka cunayaan gabadhan gabadhan ma jeerteen walaa inaadeerkeed ruma ayaa degan gabadhu qaba waayo waa gabadh ma dhibaana inanka maxay isku yihiin waa ehel iyo qaraabo adeerkeed ruma gabadhan naloo diidayo maanta raggayga casiiska looga dhigayo xaamilaana laga kaxaysanayo adeerkeed ruma inankan eedadii buu qabaa hadda mayla socota waa faamil hore isku gurgursado hore isku yaqaano isku qabay inanta laftigeeda ilaa ay wax isku yihiin sagaal baa u haysaa Cali Maxamed Gargaarta marka muhiimadu waxa ay tahay adeer hablahaygu waa timir timir xabaaltaala timir ma fahamsa timir ma fahamsa timirtu waxa weeye marka xabaaltaalo qofka markuu dhinto anaga waqooyi tanag timir aan balaba tanago timir afka laga jiraya oo lagu gurayaa waxa la geynayaa aan xabaalaha dadku intii qodayaan baa la cunayaa caasho waa bilaash bilaal lacag ay ku soo gashayno waa timir xabaal taala marka hablahayga ma dhibaan waa timir xabaal taala laakiin maxaa la dhahay hablaha maxaa la dhahay injeyda ma aha timir xabaal taala okay kasoo gudub garow maxaa ka dhacay garowe sanadkii imika ay tinka dhamaadkiisi maxaa la dhahay tinka bilowgiisi aha maxaa ka dhacay garowe ma la socotaa baraha bulshada deenin maxaa la dhahay cadaan ah oo maraykan maxaa dhahay ragga gastrinta kamid aha oo markii la yidhi jeel madaxaha kufurta ahba lagu gelinaya soo cararay oo maxaa la dhahay Soomaaliya budnay naga soo dajiyay asxaabtii nimankii khamriga isla cabayeen oo isla MJ-da isla hayeen soo kaxeeyeen oo dhahay kala wadankayga nabada joog oo la keenay oo sagaal sano Soomaaliya joogay oo af Soomaaligi la baray oo qabiil cusub la siiyay oo magac cusub la siiyay oo waxaan ku yiri xalkii diinta lagu bara ayaa gabadh loo arasay gabadhu yahay MJ caasimada budnay bay ka dhacday waliba garow bay ka dhacday caasimadooda waa tii baraha bulshadu is qabsatay waa tii meel kasta lagu faalayay haye maxay marka maxay diinta u diidi weyday ninan eedal hayn ehel lahayn arxan lahayn cid uu la dhashay aan loo qoonin ayaydii maxaa la dhahaa ma soo cuntay aabihii baranbara soo cunay asaga qansiir lagu soo koriyey yaa markaad la daba ordasid naagtaada oo inantaada la daba ordasid kii hooyadii jaar ahaydeen aabihii jaar ahaydeen istaqaanteen isla dirs ahaydeen soomaaliga isku haydeen isku dubka madow ahaydeen isku dhiig ahaydeen markaad diida sidaadka ordasid mana cusurnimo meesha uleen hadaba dadka soo qoraya maxaa la dhahay yeeran anba aan ka arko markasta maxaa la dhahay Facebook-ayga hawiya markii hore hawiya isguursada hawiya ayna xumeeyay adeer aniga hawiyadii xabadiga gamu dhufan alaabta laakiin hawiya wuxuu sameeyay awowayaasheedii hore ayaa xooga ma garanaysaa heshiin waayo kala tagay anagana waqooyi iyo bari baan iska galna dad kibir badan baan nahay kumaanana noqono maana tuugin hoos booda maa fadhiisan maantana iyagaa na soo raadiyo noo yimid markaan buray bulshada wax kastaba adduun iyo casri baa la joogaa aan soo galnay adeero anaga xabad hoosta nagagamay dhufanine adiga walaashaa inaadeerta intaad kufsatay jarjaray MJ oo bac ku riday bac ila qabo madowga ah intaad ku moorisay taariikhdaada waa la yaqaanaa taariikhdaada waa la yaqaanaa intaad hablihiina kufsataan oo dishaan oo bac madow intaad jarjartaan afka kaga xidhaan baad xashiishka ku dartaan jirkeedii ma fahmisa ma been baa sheega soomaali ma been baa sheega ninka inantooda u nixi waayo hata inanka uma naxay ninka inantooda intu kufsaday waa ta turkiga la keenay gabadhii haddana gumaarka bac kaga siiyay haddana isu xaasidnimo wuxuu ka qabsaday askari waliba haddana gumaarka uu kaga soo dirtay xabadda wadogtay haye
waad ogtiin inanti yarayda maxaa la dhahay caasha ma ahay inaad yirtin ruma war anaga imaad yarada iyo hawiyaha haday nahay tii anaga waxba noomay geysan xabadna nagu may dhufan dhiig soo kayna noomay daadin haddana waa kuwa noo soo gurgurto jilbaha noo dhigta walaalowna cafi nagu yiri annagana aan cafiskii qaadanay maxaa annaga weliba kuwa waxba noomay gisan jiilkan hadda aan taaganahay 2020-ga ayaad walaashaa kufsatay adigu ood bacafka kaga mooris oo aad jirkeedii jarjarta arxalaawayo jirkeedii jartarta kufsa caan ku tahay wareya maxaa dhaa 2020-ga lagu jirana gargaarta wuxuu keenay jilbaha dhulka dhigo inuu walaaladay marka hore cafiya talkay baa tinaya cafiya isagoon waxba isaga noo geysanin oo wax yaroo ka awow ka awow ka isir ka isir u ahaa warna meel baad simantiin labadaas dadka maxamed gargaarta usoo galaya budlayn degan dadka maxamed gargaarta budlayn degan adeer dadka somaliland degan oo madhibaanka ah maxaa salaadiintiina ku dhacay reer budlayno maxaa ku dhacay uqaashiini reer budlayn markaan laya maxamed gargaartan sheegay amba madhibaanka maxaa ku dhacay maxay baraha bulshada uga soo hadli waayeen maxay telefishinada usoo istaag waayeen maalin kasta garowa gabar baa lagu kufsada laba bil maxay ahayd baan u malaynayaa ma bishii toddobaad mise bishii lixaad waan ka hadla facebookan kaga hadla sabab maxaad usoo hadli weydeen maxaad uga aamusaysaan ilamaa goormaad kuraasida hoostooda ku jiraysaan maxaa la dhahay maxamed gargaarta amba madhibaanka degan budlaynow goormaad sidii m j fanka ka baxaysaan faan unbaad intaa nagu wadan hadday whatsappada tii hadday meelaha kala tahay anagu halkaasaan degnaa anagu dad sidan baanahay anaga wallahi inaan waxba islahaynin wallaahi kaaga ah maxaada suldaanka iyo kaaga aaqilkaha inaad waxba islahayn siiro baad ka tihiin siiro baad soomaalina ka tihiin kufsi guuda kufsi baa tihiin gebiyiinaba kufsi laan baa wada tihiin waaryaa ragga soomaalilan jooga ayagoo salaadiina ayagoo boqorro ah ayagoo ugaasi ah waxba yaan xildhibaan buuxa ku yeelan waxba yaan wasiir ku yeelan soomaalilan laakiin xaqeeda way dhacsadaan waryaa laakiin xaqooda way dhacsadaan maalin kastay soo istaagaan baraha bulshada maalin kastay tv-da ka hadlaan oo ay qaadan waayaan wixii ma garanaysa ay u qalmi waayaan oo ay dhahaan annaga waxaasu nooma qalmo wareya wuxuu ku jiraa maxaa la dhahaya youtube-ka 19-kii hadda dhammaaday wareyaa raggii rag aabahay baa ka mid ahaa raggii s lmt soo halgamay oo yidhi waxaad shalay aad diideen salaadiintii madhibaaninta isku tagtay gabooyaha kale xagka ay dhig waa salaadiintii madhibaaninta isku tagtay tiri annaga waxaad shalay qaadan weydeen haddaad tihiin maxaa la dhahaya reer somalilano annagana maanta qaadamin aydhaaydhki waxaad diiday anna maantan diiday oo aytiin maxaa la dhaha 19 lagu jiro saa u qaataa dulmi wallaahi haddan jabhad samaynayaa kii ku dhaaranay ku hanjabay uhaa war annaga ma cabsano war aytiinkiiba intan baalaha ka rabna saan doonna isaa qayna 19-kiina ka degna ma waddankay iyagu lahaayeen amba ay ku badnaayeen amba ay nagu xukumayeen war ilaahay baa wax dilo waxna nooleeya war adigo xariiroo sharaf lo maxaan kuru dulmadiid ah dhimo laakiin maalin kasta markaad kursiga hoostiisa ku jirtid war calanka budlayna ku wada faanayaan ay sidaa magarasa garbaha ugu wada xidhaan oo ay sidaa magarasa u hoos harsanayaan oo ay isleeyihiin adduun iyo caalam baad ka hormarteen calankan war ninkii sameeyey baa tahay ninkaagan madhibaano budlayn degan ninkii sameeyey baa tahay calanka budlayn ninkii waxaan kuuri maxaa la dhahayeen calanka budlayn ninkii sameeyey baa tahay ninkii dhulka asaasay baa tahay dhulka uduga ninkii loogu yimid baa tahay ninkan doon buu ka soo degay ninkan adeer doon buu kasoo degay hawiyaa dhulkaba loogu yimid xitaa dhul abdullaahi xabasha hadii lasoo gaaro hawiyaa loogu waayo odaygii hawiyaa waxaad ka garanaysa odaygii hawiye odaygii hawiye marka la dhaho wuxuu ku aasan yahay maxaa la dhahaa naasireed iyo heerar iyo dhulkaasi ku aasan yahay odaygii xitaa eeg abgaal marka la dhaho abgaal cismaan marka la dhaho shiikh buu ku aasan yahay haye haddii la dhaho maxamed gargaar maxaa dhahaye maxamed gargaarte amba maxaa la dhahaye amba la dhaho maxaa la dhahaye qoladii kale maxaa hadid inay somalilan degista foqoshini la isku meel bay ku aasan yahay ayagona somalilan marka dadka sidaasa oo soomaaliya dhan dhulkooda dhan wada degtaynuna ha cabsanina nac allah shaydaan ku yaala anigu madhibaanka budlayn waa ku kacsanahay waa inay telefishin soo istaagaan waayo shalay maxaa dhaha shirkii wada hadalka budlayn shirkii wada hadalka budlayn walaalayaalow shir haddii maanta la qabtay dhulka somalilan baa wada hadlaysa aayaha somalilan baa lagaga tashanaya tee kama maqnaanaya madhibaan ragga ugu horeeyay noqonayaan maxaynagu qaldan war maxaa la dhahaa beesha garxajis iska daa misaaq odhan beesha garxajis oo keliya goonno u shirtay ayuu maxamed gargaarta ka dhex muuqanay arooska gabadha isaaqo la aroosayo habeenkaas haddayna gabadh madhibaana dhex taagnayna ka buraanburayn aanba turbaanka ka tumaynin wallahi inuu arooskaasu kala kacsanay war dad waxaa tahay ilaahay codkar iyo raganimo iyo magaras aftahanimo ku siiyey maxaad isku liidaysaa maxaad maalin kasta kuraasida hoostooda ugu jirtaan waa ragga telefishinada ka hadla iniga u badantiin telefishinada waxaa lay sheegaya budlaan laba nin telefishinadooda kasoo dadka ka soo adhadla inay yag yihiin madhibaanka yihiin waar goormaad ka baxaysaan inaad m j daba socotaan oo maxaa la dhahay u daba naagaysaan halkana inta caratan aabaha igaga soo diraysaan
naagtii daaro bayay asuga biyaa idii ka baday abi waxa ka tuwad waban xiqay sheer karana calaashidan ku yal marka muhiimadu waxa ay tahay inaad waxa weeye dhariga bale dhariga maxaa ka keenay karka fash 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 taa kuwalka ka keenay okay qurban joogna wala si qana oo tareerka inda adag daaro MJ ma arag sidoo runtii ya maxaa waxa la isbiyaan ah qurbaha marka la joogo al daarodiya ya diinta ka baxay al daarodiya ya maxaa la dhahay khaniis ah al daarodiya ya facebook intu isqaawiye wa lacag iska siiyay al daarodiya ma la socota ya ayayaanka dadka daba orda al daarodiya runtii ii sheegaya isku caarada caawa da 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 toliba aan baa lugu yidii taale da da wallahi bilaa tola boqorad baa tahay boqorad maxamed gargaartaa tahay aad gargaarto dhan baa tahay ha ay tamin nacala boqorad ku yaal siiba ishaarkii boqortinimo ma ana qasri baad igeysan aqal qasri weyn ma askar baa ilaalisa wariya ma mushahar baa lay qora waa reerkaygii masaakiinta hayr u hiilin jireen meelaha ka yar eryin jireen dadkii caaya aba layga xidhiidhi rabaala leh yeeli maayo taas sharaf iyo karaamiyo cisi waa leeyahay ilaahayna waa yeela laakiin reerka soo gala reerka maxamed gargaartaa tiri dalladii gabooye dalladii gabooye ka hadhi maayo maxamed anaha wiye la mido waan dalla gabooyena ka hadhin waa dad ila dhashay inaan iyo abtiga aan isku nahay waa u hiilinaya markii wax soo gala habeen iyo maalinna waa ka gilgilinaya laakiin waxa inii sheegaya ninka maxamed gargaarto gabadha isagoo gabadh laandheero banaanka degto isaaqa qaba guursaday naag MJ ah wariyaha nacalaashidan ku yaa naagta markaad guursanaysaa ragga ragga ma dhibaa waxa lay markaad guursanaysaa warnimo iyo hoban dumarka anaga kuma degdegna raggiinan markaad guursanaysaan dib u fakera ilmahaaga abtigood ka fakera ilmahaaga hooyadood ka fakera ilmahaaga jinjigii ay ka farcameen ka fakera maxayna ka khalda waa inaad wixii uu istaagtaada ka fakertaa tiraa aadan qofkan xagu ka yimid taa isaaq markuu aftirsada nacalaashaydaan ku yaala waa niman dir oo irir soomaala maxayna ugu dhacay ma fahamsa laakiin daaroo meeli geyn aadar daaroodin aadar adigoona xaraaqaynin meeli geyn aldaaroodiya الجبرتية محامي الدارودية الإسماعيلية الجبرتية عرناف وضيق دارو سمعين أسوقك بلا كبا ونيك سير حنان بقى لقصة دجية بقى لدونت ماشا وليبا وليبا نعا بوصاصو نمانك مدمان بقى تشوقو فديو فوحة بقى لي فوحة نولك ووكك ما مقشي وليقا فوحة كبير اتري بقى فوحة بورها سيرو الكاس فوحة ايكا قران تري ويكش قاسين تري اياقا كسو دجية وغسو دواي مركاس رير كدير وبرتن تشوقنا دو بردر inta xoolaha ku raacdeenay magaranaysaayay adhiga ku dhaansadeenay dhirta ugu oodeenay magaranaysaayay mindiyaha u soo feyn jiray wax kasta u qaban jiray ayaa waxa la sameeyay ayaa doobira direed lagu daray markaas in indii abtigii la jooga ayaa kibirka laga barto inaan abtigii la jooga kibirka laga barto markaas ali adar bixle saadonto duga markaas uu yiri jabala sali bixle sali budlay adar bixle khaatumo adar bixle somali kenya wax somali kenya inay hawiyo baa يا سير وار بخلة سير سمالي توبية هاي وار بخلة هان قارنة ما كسر قل مدوك نحل كاكا كتاعي ولا هي ولي بطل يبقى حقنا أبناء على شيء ده خيال هلا سك قبتين أنا بتيجي لشوكا كبر كلا كبرت ما هي دونتي هلا صار إما كنك سياسي والد عريو دونت على عريو عربانا وصل ما قيب عربانا عرب تدوم مدوة أتما عذاك تما مدوة عرارة ما قيرة ده ما توبية هندا شيء كلا توبية كلا جوزو سوي لهاي ما فهمت ماركا ده كان أستل هاي أو مقرس إدل هاي بل أنيكا تصال أهم مركز رضا إني شو يا أنا جوا حنا هاي ناج محمد كرجرتا أبي رضاي وهو هو يا واسل عسك كرجرتي ده ما كرجرت وظلنا كرجرتي ما قرنا الساعية يا رن مريحان كرجرت ما ها مريحان تي الكيرتي ما ها الكير ما ها مريحان كرجرتا شنو هويها ما لا سعته رجع سا أنا قاعد رضاي مركز نقطه معارها إماد رضاي سوري إماد رضاي واقر ما كرجرتي وأنا أقول لك أن أنا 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 ما حركوا بدعي دير إرسا مالا تاني ما فهمسا وعووية إسري أبا والله والله يقانا وإما أغيبا كان يبدو خرق دولك صوماري دولوكو يمد بانا حتى بايلا سعطا بل عدقو إيه أفترسو
ياتا حركات كتم انت العربيه تدوم بسرعه تدوم تي كادتي تي كبدا يا كوغو دراي تي نيكس كاد حنيد يا كاسي عمر يا كو خري تي تمي هي يا كاردي راماها الا واحد بهم تي حقيقه وحده اسلام جريرو افسن كنت لاغي جرير وحا لدها ددك غانيسكا ام ددك مخال دا نيجيريا ددك مارت خوغ واوي لو بركي غو ارمرا شيريا ilaana ka afrikaan mahini hana ku tadalada soomaaliyana hay dadku soo ku inta leegay ay waxa la xiliyadaas arartay ba leeyay markaas waxa gashay ba leeyay yaban de ay arabtana wax ka hiijacelba islaantii madawga hayd ku jafsiyeen odayga ma soo turtay daarad allah yarahma xibni allah uu naxariste ilaahay waxa uu in loo ku iman riyada la ilaahay ila cad rasuulullah ma fahmisa odaygi daarad bay dheedasha daarad waa maxay daarad turjub bal sheeg el ismaaciiliya markaas ay islaantii dhimato markay ilmihi banaa ku soo baxay markaas ay hayay yaa dhalay xageed madaw buu noqdo afrika naga ka tuur qaaradii madawad ka tuur baalino habartu ka tim doon baa la soo saara asagii hal hal waray oo adeer lahayn oo ehel lahayn oo magaranaysay arxan lahayn oo meel u dhaqaaq lahayn ayay doontii soo saaray suusaa ugu hal hal waray buu ilaahay u dira reer Soomaali yaa ilaahay wuxuu u diray reer ir Soomaali u dira soo dajiyo ka soo dajiyo adiga iyo xoolaha ku raacan jiray markaas ay doonayaan hadda in aanaga noo faqleeyaanay dhulkii iniga ku sii daayay raadar iniga dadka dhibiyay iniga dadka madax ka dhigay iniga dadka soo dhaweeyay hawiye ilaahay hawiye qabyaalada bar ilaahay oo isaaq waa yaqaana qabyaalada waxa iska dhiciya saasi dadka ugu soo boodan he xaqoodey dhacsadaan ilaahay oo hawiye qabyaalada bar ilaahay oo hawiye qabyaalada bar oo soo fadhiisa 2020 soo fadhiisa facebookyada saabaalaha dadka uga rifaan karbash xalaal ay ka dhex karbash xalaal ay ka dhex biyahay ni ka badayso na ala shay dan ku yaali wallahi bilaad tilka baash ma way iga gadan yahay waa iga gadan yahay garbaashkan MJ naaqta ugu sareysay baarlamaanka maxaa dhaha mareykanka ka oray yaa naga doosan dhaqaray caruurteeda iyo ninkeeda xalaashaha oo diinta islaamka lagu dhalay oo islaamka aha oo ubadka diinta islaamka kaga dhalay oo la yaqaanay ay hal mar ka dhaxbaxdayno yaa ay hal mar saa uga dhaxboodi فهمسا الحديق تخاتمه اسكن في نفس ابا اسكن في نفس هذا لا والله انا غير فيا سي واي لا اسكن في نفس هذا وانا عيانك هو بوفيا وبوفيا هو سو غلا سايت نو بوفيا الحف دافا سي واي انا متجامل لي صغري انا متجيه وحان هي وان اوغلا اوكي متجاني ما وان اوغلا متجيه صومالي ما اوغلا صومالي ما ككال متجيه هويان اوغلا dad badan baa ka xanaaqa markii kalmadaan hoqolad ka dhaw midkii hawiyaan hay waan ogalay walaalkii baan isoo midgeystay laakiin adabiyada demigii arabaat taaro midkii arabaat al maqdaliyat al waxa waxa tahay ragii maxaa dhaha lagu shaqeysan jiray hooyada afrikaanada sanku inta leegay ha ku dhashay markii habartii dhimata markii sadoonta lagu soo saaray aftris malihid ehel malihid adeer malihid anoo ku soo dirsaday anigu imaaday raday waa shan tikir gaartay maxaa la dhahay adeer radayna waa lixda liibaanto hawiye awoo yaashayna waa sagaalka Soomaali bal adigu meeligee walaalo wadigu waa kane meeligee ila 425 waxa shalay 21 kilo soo saaray buu ahaa 425 ma ila socota yaa ka dambeeyay daarood maskaxdii yaa lahaa daarood ninkii muxuu yiri ninkii muxuu yiri ninkii beerka ma dhibaan ku jiray muxuu yiri inaan ka yara ma dhibaan ka beerkiisa loo galiyay Cabdullaahi Yuusuf ila Cabdullaahi Yuusuf beerka ku jiray beerka ku shaqeynayay inaan yara ma dhibaan uu ka iibsaday waxa la intee habeen madow afduubeen ay boosaaso kasoo kaxaysteen bay la yimaadeen dhulka iyo keen iyo beerka looga saareen muxuu yiri Cabdullaahi Yuusuf ma taqaanta laba kala ilaali biir labo beesha hawiye beesha ma dhibaan kala ilaan markaas la waad yar oo maxaad u kala ilaalin markaas urdeen niman kar hada isku tagaan tii anaga banaanka ina loo saaray waa dad walaalo wada dhasho hada isku tagaan banaanka loo saaray ma la socota marka waligi ma u kala ilaalin jiray laakiin maanta wada tuuga casri baa la gaaray sixirkii la kala sixir jiray ma dhibaan iyo la kala sixir jiray hawiye aan hawiye oo dhan lagu kala jajaban jiray yaa la hawiye Soomaali jacaylo dibin iyo foristas hawiye Soomaali jacaylo maxaa lagu dilaa maxaa lagu dhibaateeya mashgaay kartaan ha Soomaali calanka Soomaaliya la soo wada waa Soomaali jacayl iyo arayax lagu moqlo hawiye waxba lagu moqlo waad aragtaa banaadir baa lagu haysta gobolkaaga waad aragtaa inay cagad dhigato waa la diidan yahay reerka Soomaali ugu libaxsan hawiye reerka ugu libaxsan indhahooda aan ku soconayna ah waa habar gidir lagu moqlo inay hor u dhaqaaqdo ay galmudugsa isku taagto runta markaan ku sheego runta markaan ku sheego inay galmudug ku istaagto lama rabo inuu kana ku istaago maxaa la dhahayay nananan inay ku istaagaan ma rabo waad arkaysi injineer yariiso waa laga dilay waa ragga ragga ugu mahadcelisan ragga ugu firfircoon ragga magaras xil jaamacadaha ka soo baxay aqoonta lagaala dareerayaa xasuuso
لانت وكي عصوصه ها ابي هي دوبدا احلى تصل لك على الدريه وحا ما نكست غريها لديليو هويدا مساكينتا هويدا مساكينتا او توكتم حاله دحاي حمر او يانيدا كو يبن سوق يانيدا لا فديدا او سوق حتى ما بحبوب لا فديدا اما قدره لا فديدا وحل ان عشورته لا قادو حقي لا جيا مسويدس فرماتي عشورته لو قادو ما نكست حقو جيا ما دا لو غو دسي حمر با دبي حبين لو ودا محمد بالا دسي حمر صوت ما تشدد كدي خيدن يحي soo loo dhisaa wadul hawiyo loogu yimid oo dabardooyin ba kugu socotee aadare bood lain baa la geeyaa runtaan kuu sheegaya bood lain baa la geeyaa garaawiyo waxaa la geeyaa ilaa ma gaarsiiyo jigjigaa la keenaa waxaa ka qaldan xisaabtan hooyadaas barta ku dhibaataysan yaanyada iyo waxa yar iibinaysaa inta laga qaado oo lacagteeda laga farmaroojiyo oo cashuur laga ka qaado dhul kale lagu dhisaya saaxiib bood lain baa kugu dhisatay bood lain baa lagugu dhista jubbaland baa haddana lagugu dhisaya adigoo taagan oo haya warshalay tole beesha la dhaho ogaadeenka amar bay ka hayaan hal wasiir heli jiray hal kursi maantana 22 kursi bay helaan bali waa ku hadda isku xojojinay inkastoo dhulka al-shabaab wada haysto jubbaland waa tasay isku ku balbalaarinayaan waa dhul badsi dadkan taariikh male cid male waad ogtiin waa dhul badsi bay wadaan hadaba hawiyo intaad kacdid hurdada ka kacdid maalin kasta inaan kaaga laga dilayaa maalin kasta hooyada baa laga kufsanaya maalin kasta waa laga dhibaateynaya hooyada yaanyada iibinaysa laga qarxinaya ilmihi jaamacadaha ka soo aqooyahankaagi baa maalin kasta laga dilaya hadda waxa abahay uu daawanayaa xaqdiisa sawaxay idaa ilaahay ku dhashay cabaar halkan karbaashay marka hooyada maalin kasta yaanyo xabuubtiis laanti iibinaysay yaa ayaa magaranaysa maalin kasta la qarxinaya bum hooyada is qarxay war ma nimba hooyada dilay bum hooyada ilmihi si dilay ma war ma nimba ilmihi si ilmuhu dhalay reerkiisa dib u soo noqda waa maya adeer sabtan halkana waa ka dhisanaya maamul goboladeedii halkana waa ka dhisanaya caruurtii si xasaaskiisa waa la baxa adigina halkan buu kugu xasooqayaa wariya baraqab yaaladana calaa sheedan ku yaala daarood si ciliya daarad baraha bulshada ana idii joogan wallahi bilaa talaay diyaar waxa xishootaa miskiinta wallahi inaad baraha bulshada idii joogan cidnaba ka cabsanay boqornimadina caawan wareejiyo haddan qof saynaya qofan hadda ku wareejinaya dhahay qaat maraba boqornimo aniga waxa lay ku qoraya qaybta karbaashka arad bal daaroodiya saaqra ma taabanayo waa niman dirah imikaar waa niman ir Soomaala sagaalka Soomaalan mideeniyan ku soo daraya gabigooda woo ha itraaf kana markaas dhac lagu siinaya hawiye hawiye nacala sheedan ku yadaa rubba ku dhigsa Soomaaliya saa u haysta sida ay Soomaalila itraaf dhac ku siya waa imaadaradi sida gaarsiyo jigjigiyo jabuuto u godo weyn ay u go'an wariya hadii kala saddexda ha soo cidno ayna hayn faraha ka qaad faraha ka qaad ragana waa rag tagay dulmi baa loo geystay daarood baa xasuuqay siyaad baa xasuuqay abweyna xasuuqay da reerka faraha ka qaad ka qaad fara runtana anigu ku sheegayaa wariya hawo suuq aan hawiye la midoobay wariya suuq seegan xaal marinta soo qaataan la midoobay maxaa la dhahay ana xitraafti banaanka soo dhigay suuq baan ugu jiray wallahi bilaa tala inuu ugu kala kaxeyna calaash idan ku yaalay badan ku jirne nabada caaw karbaash xalaal ay gadhay karbaash xalaal kalay luuqa qadka oo ka bixin ba caawalay soo wacay nabada ana salaama ya maadsantiin dad kreer youtube ka filinka youtube kan geysanaya xitaa iska subscribe ka igala noqon yaa daarodiya markay inna garbaasho iska subscribe ka dadka gala noqotaan bali waxaan ku riinta hawiyay inta saaqay ku filan waxaan dadkan kale igu filan nabaday wallahi billahi talaa naag reer burcaana wallahi inaan baqaynin sidaas aan inigu si degdegjiraya ar codki inii soo yara celiya walaalayaal ila dhageysta waxa qaylada iga keenaya waxaan dhageysta ogaan problemaha baa ku jira meeshaan yaa problemkaas wuxuu ahaa wiil xildiid joker la yiraahdo oo reer xildiid ah halkan gabar kala baxay reer xirsi ah diiw kala baxay daaroodkii oo dhan baa kacay arintaas dhibta iyo shidada iyo hanjigaadaha iyo gabadhii baan rabnaa iyo midgaan la xididay iyo midgaan abtu noqon maayo iyo gabadhii baan rabnaa waa ka daba tageen axmed joker iyo adigu wadayaashii ragii joogaban waa ku soo dareen haddii ku soo dareen haddana gabadhii dib bay u fakatay imarka u fakatay waxaa bilowday daarood oo dhan ama waxa la doonayaa marka waa mahadsantiin inagu kala kaxay codkana horaan inagu daaray muhiimadu waxa ay tahay gaadooyin iyo dhibaatooyin iyo dhibkaas wakaas adeer naagahaaguna waxaad siinaysaa hablahaaga waxaad siinaysaa ragtu balagtu ka lalaado ijoj ragga balagtu ka lalaado oo aan weligood yahay imika ilhaan naagta ilhaan la leeyahay ilhaan cumar way guursatay ninkay guursatay yaa u soo xalaalayay may sheegi kartaa ila kan soomaaliga saddexda ciyaalaa ka dhalay misaafir ciyaalaa ka dhalay asagoo yaro shan jiraa la soo xalaalayay dad islaam iyo guur islaamu ka soo baxaya
قال كسر كبير له قرصتي يا وسح حلالي ما يشيك كرتان يا كشر بلقتي يا لين تاس ديرتها يا كشر بلقتي عرونها نسكو شاقنا صومالي لاندري قبيل نمو سالكم انا لعق بلوها ولاندير صومالي وقفت لعق لما يتقاط انا على شيء داكو يال يا نقل عق بضا واهي سنة تاجرين بنا يا نقل عق بضا يا رونتا نسكو شاقنا رونتا رونتا نين اسلام اهو دين تهشتو نين بدو كلا دشو كلا عرف صومالي علن كاد هرسل سيد هوستي سوسة كوسمي عيات كاقا شافيسا ما على شيء داكو يال رقم دبان مركز قرسن ساو حاليا وريان مركز قرسن ساو مركز هاريهن ايجا marka hore hareerihiina eega markaad guursanaysaa waaba laag naag isaaqo landeero tunku inta leegihay yaa oo daruuraha saad u saaran yaa naag hawiyo qorto inta leegtahay oo dayaxaysa uga degaysa yaa yaa naag baad har xan weyna ila raxan weyn tiris guursanaad dimaashaasho ila soo hadlaan maalin kasta khair allah si america ka buuxa yaa raxan weyn inta qorto leegtay adoo helaya maxaa ku geeniya ayayaanka la buufiyo ayayaanka bada naga soo galay maxaa ku geeniya briba boorsadii madowda banaanka u taale ha guursanin oo aftiri ilmahaaga ilmahaagaad bashay oo aftiri maxaa ku dhacay meel asal iyo raad leh waa inaad geysaa san aniga ku sheegay aniga waa u aftirinaya ilmahayga alxamdulillah adeerraday waxa weeye waa gargaarti imaadeerraday waa gargaarti adeerradayna waa hawiye awayaashayna waa sagaalka soomaali haye waaru iftiri talan af iyo isir lahayn baad anaga noo kulkoolinaysa ama bumbumbuuninaysa faamisa waxa way 18 golo soomaali oo dhammi doonay inay kala qaataan alaala iska gudbiyo walaal ila hawiye dhuka ka kaca kac nacala shaydaan kale waxa la xasuuqaya weyniga waxa la dulinaya weyniga waxa guriyihiin iyo hantidiin la burburinaya weyniga soo jubba laambay dhahana carurtooda la bixin bud laambay dhahana carurtooda la bixin ariya ariya daawo halkan al ogaadeen iyo dhahan carurtooda la bixin halkana waa lagu xasuuqaya hantidaadana waa la cunaya hoob iyo hido shalay tola ninkan iniga keenay leeyahay farmaajo maanta waa inaad saartaan hawiye naftigiisa isku kala iibsado murmursade murmursado xaq dambe kaga jira reerka karin la hawiye ayuu xaq dambe kaga jiraa mu joog la xamar saasa loola laadin laha gabigiisa saa inta loola laadiya gada lagu tuur laha wala sabiye saaxib ee murmursada lagu ixtiraamaya leeyahay murmursada waa urubkii reerka waa urubkii hawiye bal maanta daaya ninku wato aanu deyno mar hore hawiye saa ku kala jabsan laha hawiye ragii mareykan diyaaradii diyaaradi mareekan mareekan qowdisa inta leegtaad aragtay diyaaradi saa ula codayn soo duulaysay ragisa inta ugu rideen baan ku dhulka ku soo tuuray weeyaan waliya beesha habar gidir la dhaw nacala shaydaan ku yaala habar gidir inikana maxaa biya qoyay nagu shubay ragi soomaali ragi maxaa dhaha hawiye uu ku kulkulula indhaha ku soconaynaa tiin maxaa naga khaldan xariyo ka kaca waxayna la sixiya sixirka iska saara rag baa yimid sixirka saaraya oo inta yimaadaan sixirka saara waxaan ku yiri adduunka buufiya biyaha ku saakado dhuro lagugu shubayo waxaa sixirka iska saara waarta maskaga naqda saway ya warto ashkil iska arkay muraadada Soomaaliya markaas fiilada loo galay muraadada la iska eegay abgaal bihan jirtay warmi abgaal ar abgaal waxa ku hortiyay yaa mas saan boolada iyo xiska qarsa warmi abgaal ka fadhin fadhiga ka kaca waxa qabsada dadkiina tara aqladiina dhista waxa jidadkiina ba xiran maalin kasta xamar jidadkiina xiran arurihiina ba la leenaya haye hadda waad aragtay dulbahante halka maxamed gargaarto wuxuu ku haystaa meel yar u degay ma degayaan waa sidaan xoolaha dhulka noo daaqaya wariya meel socota xamarna maxay u yimaadeen maxay u yimaadeen waan soognahay salaadiintii ay u horda warsanayeen dagaalkii dhexdooda ka dhacay diyadii bay guranayeen diyadii ay imanayeen xamar aad ogtihiin ay lahaayeen maxaa dhahay diyana lagu leeyahay ee walaalayaal noo dawara codadkoodii haynaa aad whatsappka soogtiin ya waxa inaad ogaataa adeer habar gidirna waxaan leeyahay indhaha ku soconaya weyniga indhahaas haddii aan beelana meel aan u dhaqaaqayna male waa gabgab ma fahmaysaan habar gidir iniga rurka ka kaca waxa weeye waxayna qabsada samaysta maxaa la dhahay jubba maxaa la dhahay galmudug saway waa inaan galmudug ku soo dirciisa galmudug oo galmudug waana salaamayna adar bye bye channel ayna balada ilaahay uu nacafi ilaahay corona virus taarood ku rid aamiin aamiin dhaha ilaahay corona virus taarood ku rid ilaahay corona virus taarood ku rid ilaahay qabiilkayaga ku dambeeya taarood ku rid ilaahay uu yagu dhan ku rushe ahadona istaghfirullah anaa galay war istaghfirullah raal noqda bye ciao